sanad kasta jaamacadaha Soomaaliland waxa ka qalin jabiya arday tiro badan ayagoo kulliyada kala duwan barta cilmiga beeraha oo kamid ah cilmiyada ay ku shaqeyntiisu adag tahay marka loo eego kulliyadaha kale amba cilmiyada kale ee lagu barto jaamacadaha dalka. Haddaba Siciid Maxamuud Maxamed oo aanu ku booqanay beer oo ka sameeyay xaafadda Shulaac oo 10 kiiloomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Hargeysa waa ardi ka qalinjabiyay kulliyadda beeraha sanadii 2015ka. Waxaanu ixtiraacay farsamo cusub oo wax lagu beeri karo isaga iyo dhalinyaro kale. Waxaanu uga warbixiyay xilliga uu ka qalinjabiyay Siciid ayaa sidoo kale waxa uu ka sheekeeyay sababta ku kaliftay markii uu jaamacadda dhameeyay farsamadan cusub raaca oo uga faa'iideeyo cilmiga uu jaamacadda ku soo bartay isaga iyo dhalinyaradaasi oo hawshan wax beerista la wada sida ay uga faa'iideeyaan bulshada inteeda kale. Magacaygu waa Siciid Maxamuud Maxamed. Waxaan ka qalinjabiyay dadka beeraha 2015-kii. Imi kan waxaan ahay macaan ka tirsan dadka beeraha kanaa oo gala soo kala waxaan garanay barnaamijka beeraha inaan horumarno oo aan beer sameyno. Maadaama markii hore aan barto kulliyadda beeraha markii aan bartay baan ugu talagalay inaan aqoonti beeraha ugu faa'iideeyo dadka dadweynaha iyo dadkayga. Waxaan sameynay markaa shirkad beeraha ka shaqeyso oo la dhaho Higgs Agricultural Services Soomaali lagu dhaho xarunta adeegyada beeraha ee Higgs. Higgs waxay bixisaa markaa ama waxay qabataa dadka waxay bartaa noocyada habka cusub ee wax loo beerto ay ka mid yihiin greenhouse aan ku dhex jirno, tuubooyinka drip irrigation-ka la dhaho, noocyada cusub ee waraabka, noocyada cusub dadka ku beertaan, daraynta, qurxinta, waxyaabahaasa ka mid a la talinta dadka beeraha. Marka markaan aragnay baahida wadanka taa, markaynu aragnay in waxaan ku dhahdaa aynu khudaartaynu soo dhoofsinno inaan waxu beeran karay, taa kadib baanu ayaa nagu kaliftay inaanu samayno shirkad dadku adeegiso beerihi ka shaqeysa. Markaa shirkada waa adiga iyo markaa adii aad ka kolujeetaa waa aniga iyo arday kale jaacada ku jirta soo kale iyo naba kale iguna xirfad loo beeraha ku shaqeeyo muddadan ku shaqeeyo oo qoryaha dhismaha kirhoosalasta oo dhammaantood baahabahada beeraha. Siciid ayaa sidoo kale waxa uu sheegay beeraha qaar inay maamulaan oo aanay lahayn halka beeraha qaarna ayagu leeyihiin. Waxaanu ii sharaxay khudaarta ay beeraan iyo noocyada kala duwan ee ay tahay. Siciid oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi beeraha beerano waa beeraha aanu gaar u leenahay, beerano waa beeraha aanu maamulnay, beertan kan dhexda ayaa kamid beeraha aan maamulnay, beerno greenhouse-dan aan dhisnay, annagaa samaynay tuubada iyo nidaamka cusub quruxda badan aan dejinay, annagaa beernay gacantan ku inoo maamulna waa farm management ka raaday beertood maamulaysa wixii inaad kasoo saarto yiilkii saanin kusoo raan tumaanadaas kale ayaa laniga rabaa wixii baahi ay u qabto hadday noqoto buufin hadday noqoto in carada la maqlay waxyaabahaas kamida qaran si joogta ayaan beerta la shaqeeya. Waxa jirta qolo noo gaaro shaqaalaha ayaga kamid oo beerta kamid oo joogta qoladaas mar walba anugu waxaan sameynaa waan ku dulmaarayna shaqada wixii beerta u baahan tahay barnaamijka nabadan sugi jirno nabadu waa wax beeraha ka dhameeyaan ubaa kamid a laakiinse waxa jira qolo ku jirato laba inamood iyo saddex inamood oo kale ayaga niman xirfad leh oo beeraha ku shaqeeya sada qolyahaasaa isku mid maskaxda baan isku xirnay maadaama laba qaybo ka qaban waana runtii soo bartay tiiringa aragtida iyo qaybiga practicalka taasaa kan kanaa usan doono barnaamijka. Siciid ayaa dhalinyarada Soomaaliland ee wax bartay ugu baaqay inay dalkooda hooyo ka shaqeystaan oo ay cilmiyada ay barteen dalkooda uga faa'iideeyaan oo aanay ku fikirin inay tahriibaan ama ay tagaa waddan kale oo aanay lahayn. Siciid oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxaan ugu baaqay dhalinyartu inay samayso wax soo saar, dhalinyartu nin walba waxa uu qabsan karaan uu qabso, aqoonta ay barteen ka faa'iideeyaan dalkeena baahi badan baa dalka ka baxna maaha, in waxaan dadku ku baahan yahay waxaan ugu baaqay
madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa waqtigii ololaha doorashada ku jiray ee sanadkii aanu soo dhaafnay waxa uu ku ololeeyay inuu awood saarayo wax soo saarka dalka gaar ahaan dhinaca beeraha waxaana xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay Saciid inay dhiirigeliso wax soo saarka dhinaca beeraha ee waddanka Soomaaliland waxaan ugu baaqay inay joojiyaan khudaarta kala duwan ee ka imanaysa waddanka dibadiisa dhiirigeliyana wax soo saarka waddanka gudihiisa ee dhinaca beeraha Saciid oo ka hadlaya ayaa waxa uu wariyay in horumarka beeraha ee wasaaradda beeraha laftirkeedii oo waxay bilaawday barnaamijka oo ah horumarka beeraha marka qaabkii loo horumarinayo ay ka mid tahay nidaamyada cusub ee lagu horumarinayo in dadkii la dhiirigeliyo in greenhouse la siiyo in la baro in greenhouse-ani heerkul khaas ah ay siinayaan dalagii ee dadku khudaarta ku beeran karaan marka ay khudaarta uga maarnaan banaanka keysan ama dalalka ummad waxaan u baaqayaa inay horumarso beeraha dhiirigelisana maleefta sidoo kale wax soo saarka sidoo wax soo saarka kuma sameeyo dadkana hoosta u soo qaadanay ay wax barto nidaam cusub barto waxaan u baaqayaa in dadku ay xukuumadda ay joogto maxaan qaraday khudaarta ay soo dhoofinno oo ay dhiirigeliso beeraha dadka dhiirigeliso in dadku marka qofku wax beerto wixiisa iibsan karo laga saar dibu kiiba mool markaaba la soo dejinayo maxaan qaraday dadkii marka ay si xor ku heli karaan qofkii beeraleyda uu niyad jabo marka ummadda waxaan ku baaqay in beeraleyda ay dhiirigeliso inay wax u qaban karto qabato aanu xumayn Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.